guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa gordhow go'aan cusub ka soo saaray deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga doorashooyinka ayaa waxaa lagu sheegay in guddigu uu arkay in magaalada Garbahaare ay ka jiraan caqabado amni oo ka hor gudban doorashada kuraasta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Guddiga ayaa caddeeyey in maamulka Garbahaare uu xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal u diiday inay booqasho ku tagaan magaaladaasi, iyagoona u kurgeli lahaa xaaladda amni ee ka jirta magaalada Garbahaare. Sidoo kale, guddiga doorashada ayaa xaqiijiyey inaysan suuragal ahayn in doorasho ay ka qabsoonto magaalada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo, isla markaana lagama maarmaan ay noqotay in doorashada kuraasta 16 kursi laga wareejiyo halkaasi. Ugu dambeyn, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa go'aamiyey in doorashada kuraasta 16 kursi ee ku harsan dowlad goboleedka Jubbaland loo wareejinayo magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Yusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cape.